waxaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar soo gaaray isla markaana halkan ku soo dhaweeyay wariye samafale Cabdi Malik Muuse Cooldoon oo ka yimid magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho isla markaana halkan waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee jaaliyada iyo leey masuuliyiinta safaaradda ugu horeen waxaa halkaas ka hadlay xogayaha koobaad ee safaaradda Cabdirasaaq Haashim iyo Aadan Maadey oo ka mid ah odayaasha jaaliyada runtii aad baan ugu faraxsanahay in magaalada Dooxa uu noogu yimaado Cabdi Malik Muuse Cooldoon oo halkan ku soo dhaweyno xubno ka tirsan jaaliyada iyo anagoo ka socona safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan ka mas'uulin ahaan Cabdi Malik runtii waa nin dhalinyaro ah oo samafal ah oo runtii ka suntan dhalinyaro badan oo joogta waddanka waxtar badanna qabtay in la soo dhaweeyo iyo in runtii waxa weeyaan qalbi furnaan loo muujiyaba runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay isaga iyo cid kasta oo maanta Soomaaliya oo ummaddaas Soomaaliyeed iska dhibaataysan u diirnaxaysa ama u damqanaysa Cabdi Malik in badan waxaynu daawanaa fiidiyowyada laga soo duubo ama waxqabadkiisa runtii saaxadda Soomaalinimada iminka aad buu runtii uga soo caan uga yahay marka si gaar ah ugu faraxsanahay bal inuu Dooxa iyo Qatar nala arko jaaliyada safaaradda waxaan leenahay kusoo dhawow waddankani waa waddankaagii labaad waa waddan runtii aad u wanaagsan dad fiicanna ku nool yihiin aad u sharaf badan cid kasta oo samafal iyo wanaag iyo waxqabad u wada ummadda Soomaaliyeedna laga jecel yahay walaal Cooldoon kusoo dhawow Dooxa Qatar waa magaaladaadii waa laga sugayay waxaan umaleynaa 3 bilood ka hor mar baad noo ballansanayd jaaliyadani waa ku sugaysaa xubnaha safaaradda waa sida lagu soo dhaweeyey waxa weeye shacabkan waxay kugu barteen khidmada aad ummadda Soomaaliyeed u hayso qofka asagaa dadka isbara marka inaad qof Soomaaliyeednimada iyo Islaamnimada ku dheer tahay waxay cajab gelisaa warsawiradaada ka mid ah markii waddankan xisaarka la geliyey waa ninka kaliya aan ku arkay oo ugu soo qoray qasaman biman rafaca samaa marka taa waxay ku tusinaysaa mawaaqiftiisa xataa dalkan xisaarka lagu hayay marka arrinta siyaaradiisa siyaaro siyaasaysan ma ahane horey noogu qorsheysanayd inuu noo yimaado duruufo asaga haysta darteed baa dib ugu dhacday kulamada iyo goorta aan la kulmi doono insha Allah waa idin soo sheegaynaa ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wariye samafal ee Cabdi Malik Muuse Cooldoon sidoo kalena waxaa jirta inuu kulamo la yeelan doono jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar bismillaahir raxmaan raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caawa waxaan soo gaadhay magaalada Dooxa dalka Qatar taariikhdu ah 25ka bisha 28aad 2017ka waana markii iigu horreysay aan imaado Qatar iyo caasimadeeda Dooxa jawi wanaagsan baan runtii soo galay waan ku faraxsanahay inaan maahay halkan imaado insha Allah waxa weeye Soomaalida halkan joogta insha Allah waa la kulmi doonaa dadkeena waa la kulmi doonaa in badan bay runtii dadkeena maahay dadka gudaha maahay garab istaageen muujiyeen runtii iyagoo ka fog dalka inay maahay jacayl badan u hayaan halkan waxaan uga mahadcelinayaa yani soo dhaweynta maxay la soo dhaweeyay oo maqlaysan xubnaha hadlayay runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa si diiran bay ii soo dhaweeyeen kalgacayl walaaltinimo yani ayay ii muujiyeen xaqiiqatan waxa weeye waxaan islahaa maxaa si fudud isaga soo gal laakiin waxa weeye iyaguna waxa weeye si weyn bay ii soo dhaweeyeen waxay ii muujiyeen walaaltinimada aan sheegay walaaltinimadeedan u hayaa waanan ku faraxsanahay waxay matalaan xubnahan mas-uuliyiintani waxay matalaan muhaayay Soomaalida joogta dareenkooda dareenkoodaasay muhaayay matalaan insha Allah waxa weeye Dooxa waan u gali doonaa Qatar yani insha Allah qaybaheeda kala duwan waan tagi doonaa Soomaalida waan la kulmi doonaa waan is wareysan doonaa insha Allah waxa weeye hadal weyn oo hadhay kulan weyn oo hadhay arrimo badan baa maahay inoo haray insha Allah asxaabta halkan ila joogta madaxda halkan ila joogta runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa wad mahadsantihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamij kooban oo aanu ka diyaarinay soo dhaweynta wariye Cabdi Malik Muuse Cooldoon waa anigu Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwisha tan iyo kulanti dambe nabadgelyo